هذا وانا اركيو علن كيني قاربا وكعن علن كيني يوا وكعي جريكي محمد سياد بره كان محا وكعي ويدي وحديثا سومالنا البديل سواء محتاسان قابا قول استاق سومالنا البديل حين مضى مانتا شي الوضع بحية شي مقام الساية SSB حدارين قعان تكون قابا وانا يخوص امن اذا مضى قارنكا waxay gacanta ku qaadan doonaan sharciiga waxa la idinka fadhiyaa inay go'aankii salaadintii barakeysnaad ee burno ee soo jirtay sabti ah isniinta iyo khamiista ay go'aamiyeen ee la fulisan baa la idinka rabaa oo doorashada waqtigeedii qabata la idinka rabaa waxa la idinka rabaa inay difaaca qaranka waxa kale ilaahay u baraynaa waxa jannada ka waraabiyo سلطان محمد حسن أول ما أنت هنا كيسي عبد سلطان على مساري نو أنا هو مركي الله جاي ما أدو أنا هو أي روك قايم قلي على مسار كي على يخت سلطان رشيد سلطان عبد الله سلطان كي لواط ولي كقايم قلي وها أول بربرة أول ويمي نين محسن وها سال الشيعي وحنا إلى إلهي ونحرسته waxaan leeyahay dardaarankii waxa ku siiyay sultan abdulrahman sultan umar oo aad iyo aad maanta igu horeysay oo nin qiimo leh oo arkiisay uu ka soo baxay gori laga talin jiray taladu uu siiyay waa taa tii uu ku siiyay ninka la ilaahaa siciil sulubna wixii aabihaa ka tagay ilaali ayuu isna ku yiday isna ilaali labadaasaad arrinta ku dhammaynaynaa anigu waxaan u garaadaystay magaalada hargeysa oo saddex suldaan oo qulaleh baan u garaadaystay saddex suldaan oo keliya u garaadaystay maanta way ogtihiin feer kasta wuxuu lahaa jilib aaqila feeruna sal suldaan bay lahaayeen markay arrin dhacdo beelaha siyaasadda miyay geli jirine beelaha ayay kala hagaajin jireen waxa ay noo sameeyey salaadiintii uqaasha waqtigii turkiga la inoo sameeyey turkigii markuu bedelay ingiriiska la systemkii uu turku ka tagay ee traditional leaderska ayuu dad kale macaamili jiray maxamed siyaad barre markuu yimina intii uu hagaagsanaa uu muuqa qabiil kala soo bixin waa kii mamnuucayba ay ka u bixiyey samafalayaalibi wax buu faliyey halkaasa iyaguna ay ku shiiqeen oo waxaan dhismay markaa institutions xeeriyo sharci baa lagu kala socon jiray maanta waxa weeye waxaad eegtaa waxay arrimaha markay reeruhu isqabsadaan waxa ay u looga gaari waayo deg deg nabad cali saahib oo kale ceelo feen oo laba sano dhowr sano oo socotay waxa weeye suldaanka keliga ah iyo caaqilka jilibku markay arrin u timaado wuxuu eegi jiray arrintaasi siday reerkiisa iyo guud ahaan beeshiisa ay u saamayso wanaagiisu ka shaqayn jiray beesha iyo jilibku albaab qoro laga galu lahaa maanta waxaynu odhan karnaa salaadiin waa golayaal salaadiin baa jirta iyo golayaal dhuqaal baa jirta markay wax dhacaan halkii lagala xisaabtami jiray halka jilibka halka caaqilka ah iyo guud ahaan suldaanka toba caaqil iyo toban suldaan baa jira waa kala wada ajenda waa kala wada ajenda taas waa ta keentay inay nabad gaadho waay oo xeerkii habkii islaamkana ee islaamku ma tilmaamay ciddii diida sulxa in la iska raaco kii dhaqankeenaha cidda diida nabadda geed baa lagu xidhi jiray maanta taasi way ka baxday waxa saddexaysa dee sharci dowladeed baa socon jiray lagu kala baqan jiray kiina meeshii uu ka baxay maanta anu waxaan leeyahay ee soomaalidu halkeenu marayna waa meel soddon iyo labadaa sano aan joogay soomaaliland maanta maanta marina maalina keliya ma jirto maalin aan ka sheekh badanay ma jirto maalin aan ka siyaasi badanay ma jirto maalin aan ka suldaan badanay ma jirto maantaana u liidanahay
لأن وحوي ده وح سلا وشجع عبد الرحمن سلا عبد الرحمن وح إن ولا إلى عشان ينور لحيهم إلى إلى لقى تجيبة هذا وانا أركيو على كيد قارب أوكرين على كيد ده وأوكرين شركي محمد سياد بره كان محمد أوكرين ويني هذا هو التوحيد كأكو قرآن وقاعد التوحيد أي أكو قرآن أنا وما أقول إلهي ما كبر معايا وحديثا سومن البديس سومن محتاسن قام بقول يستاك سومن هذا الحديث وحويل ما أنت وحلاه ما هو ما أنت هرك ما كنت أنتيني دك دك شير هلا سوي ما دو شير دك دك هلا سوي ما دو هلا تشلوه حين نروح مع علي يعني نفرتك صوفي في غنى سير وها جاي سلهن إن دت كان أمي ذلهن إن دت كانه الله يا وحنا سينا ما جبتو بيا ما سينو ودم ما سينو لايل ما سينو عافي ما ما سينو نبض بيدك سنتين نبض نبض يا يعني من منك أنا كراسي أرينا يا لسكو كاي دت كلام ودم مشاكين ترى سكو دلوا عليا وحلايا هاي وحلايا وسير كنا وحنا فريا وسير سعيد سلمان وحلا هيدي كفريا ودك وكشة قيسان ودول نبدا تستان ودلك الدولة دي والشيخ ليه وحال إذا كان فليا إنا يدقوا عن كي سلاتين تي بركة إسنالي برمو إسوه بجرتي السبت إسنين تي خميسنا أي قواميين إنا فلسان بالإذ كربا ودورشة وقت إيه دي قربا تالي الكربا وحال إذا كربا إنا الدفاع قرنك إنا مدى مانتا تي ألو بحيي تي مقام الزاي SSB حدانا إنا gacanta ku qaban oonay hoos iman ciidamada qaranka waxay gacanta ku qaadan doonaan sharciga waga arrintaas waxa leh difaaca qarankana waxba marna ha weydiinina magaalada saaye baaxnu shari marna ha weydiinina guddaha sameynina xilku idinku saaran yahay amba qabta xilkiina ka soo baxa amba meesha baneeya ilaahay wasalaam la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuud waxay ku diyaarisay adeeg internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121